السلام عليكم سو دواده صاحبي يا لسكو سو نوخد وناغسان يا فيديو عصوب كوا جانالكا كو عصوب سبسكرايب تنوغو عمامة دا فيديو غانا لغنو سارة سيدان اوغارنو هدف كينا صاحب بيال مانتنا وحانيا هيا ابليكيشن سيدا تيك توك او كلا او اد لعاق اد كسامين كرتو فيديو يدا دا يا صوري جيسا لعاق يا لغوغو سينا يا سورة دا يا صوري جيسا لعاق يا لغوغو سينا يا ابليكيشن كان انده عارم كا ايا هدل هيا ان بدن واي كفا ايدا استين لعاق بدن نواي كسامين adigana waraal waad ka faa'iideysan kartaa sidee iyagu uga faa'iideysteen applicationka linkigiisa waxaan ku soo dhigi doonaa fiidiyowga hadda daawanayso hostiisa ama descriptionka sida u taqaano commentiga ugu horeeyana bin ayaa saaran applicationka linkigiisa markii aad ku dhufato waxa uu ku geenayaa hadii aad android isticmaalayso google play store-ka ayuu ku geenayaa oo google play store-ka aad kala soo degi doontaa hadii aad iphone isticmaalaysana app store-ka ayuu ku geyn doonaa kadib waa aad la soo degi doontaa applicationka applicationkan magaciisa waxa la dhahaa yeb ayaa la yiraahdaa si marku ku soo dago sidan ayuu ku soo saarayaa loogadiisa u eegahay waad ku dhufan doontaa applicationka markii aad la soo dogto wajahad noocan ayuu ku soo saari doonaa wuxuu ku leeyahay continue with google ma google kaaga ayaad ku galeysaa continue with apple mise apple ID ga ayaad ku gali doontaa meesha saddexaadna waxa ku sii qoran sign up ayaa ku sii qoran sameeyso meesha afraadna waxa ku sii qoran hadii aad account leedahay sign in ayaad dhahaysaa waad galeysaa adiga haatan waad cusub tahay waxa ku fudud oo aad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay continue with google continue meesha ku qoran tahay aad hadhow ku sii dhufan doontaa wuxuu ku soo saarayaa akoonadaada gmailka ayuu ku soo saarayaa mid ka mid a ayaad ku dhufan doontaa aniga akoon hore ayaan leeyahay kan aan imika aan sameynayo waa for example aniga waxaan ku dhufanayaa kan labaad ayaan ku gelayaa hadda waxaad ku dhufan doontaa wuxuu ku leeyahay yeb wants to use google.com yeb waxay doonayaan inay isticmaalaan googlekaaga continue meesha ku qoranta ayaad hadhow ku dhufan doontaa walaal hadhow continue markii aad ku dhufato wajahad noocan ayuu ku soo saari doonaa ama interface noocan ah laba wajahad ayuu ku soo saari doonaa cancel iyo allow waxaad ku dhufan doontaa hadhow meesha ay ku qoran tahay allow oo macnaheedu ah ogolow sidan markuu ku soo saaro waxaad ku sii dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay yes walaal applicationka markuu ku furmo gmailka aad ku sameysay ayaad soo furi doontaa waraaqada ay ku soo diri doona waraaqadaas ayaad aqbali doontaa haddii aad waraaqadaasi aad aqbali weydo hadhow lacagtaa lama bixi kartid ayay ka dhigan tahay inay ku diidaan baa laga yaabaa mara ku verify gareeyaan waxaad tegi doontaan gmailka gmailka markuu sidan kuu soo baxo meeshan ay ku qoran tahay meeshan ay ku qoran tahay primary waxaa laga yaabaa inaanu kuu soo dhigin ayaa laga yaabaa halkan saddexda calaamadood saddexda dhibcood ayaa tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay aad kasii tegi doontaa ee hoose isbaam meesha ay ku qoran tahay aad ka fiirin doontaa ku dhufan doontaa waa kan way noo soo direen yeb email confirmation waad ku dhufan doontaa kadib markii aad ku dhufato waxaad ku sii dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas calaamadood ayaad ku dhufanaysaa kadib waxaad ku sii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay not isbaam not spam kuwa uu ka baxayaa halkii hore ayaad ku noqon doontaa primary meesha ku qoranta ayaad ku noqon doontaa kadibna waa aad ku dhufan doontaa markii aad ku dhufato hadhow waxaad ku sii dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay qoraalkan confirm email meesha ku qoran tahay aad ku dhufan doontaa kadibna googleka ama browserka mobilkaaga ku jira ayuu kuu soo saari doonaa aniga haatan waxaan ka isticmaalayaa google chromeka ayaan ku dhufan doonaa kadibna waxay kuu soo qorayaan akoonkaagi waa la verify gareeyey qoraalkan ayuu kuu soo saari doonaa ay ku qoran tahay your email has been verified emailkaagii waa la aqoonsaday waa la verify gareeyey kadib waad ka bixi doontaa halakan applicationkii ayaad soo furi doontaa wajahad noocan ayuu kuu soo saari doonaa meeshaas waxaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay halkan ayaad ku dhufanaysaa meeshan markii aad ku dhufato imika waa la sameeyey yeebkeeni waa la sameeyey total likeskii zero ayaan marinaa falaawankii dadkii aan falow gareeyey waa zero falaawariskaygiina waa zero akoonkan waa akoon cusub markuu sidan kuugu soo saaro xagga sare ayaad ku dhufanaysaa meeshan aan kuu tilmaamayo kadib markii aad ku dhufato waxaad ku sii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay edit profile profilekaaga ayaad wax ka bedelaysaa haddii aanad profilekaaga aad wax ka bedelin hadhow lacagta markii aad la baxayso rejectba inay kusoo diidaan baa laga yaabaa markaa profilekaaga iska buuxi qurxiso meeshan ay ku qoran tahay yeb hadhow idgaaga ama magacaaga ayuu kuugu qori doona halkan waad ka bedeli doontaa adiga magacaaga ayaad ku qoran doontaa meeshan username ay ku qoran tahay kasoo qaad aniga waxaan ku qorayaa mahres
مهرس بان كو قري هلكا ماشان اي كو قرانتاي ديد اوف بيرت وا دلاشاداده دلاشاداده غلي ايا لو ييري كسو قاد اني وخان غلينيا 7 اكتوبر 1995 دون ماشا كو قرانتاي ان تابانيا جندر ايا لو ييري وها تاهي ايا دورنسا ميل هدي ا تاهي نين هدي ا تاهي ميل ايا دورن دونتا ناك هدي ا تاهي فيميل ايا دورن دونتا اني ها تنين ايا نهاي ميل ايا دورنيا ماشا كو قرانتاي كديب دون هلكن مهمدو وا هلكن هدي ا دونيسيد اني سومالي كولا سوتو او سومالي كو سو فلو غريسو ماشان هوم توم كاغا واحد كدغي دونتا موغاديشو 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 ماركي اد غريسيد لوكيشن كا اد غلي دونتا هلكان وا سوماليا سوماليا اد كو قري دونتا كديبنا سداس اد او ببيخساي هلكان واحد هادو سو غلين دونتا سوور كاغا اد سو غلين دونتا واحد كو دفانيسا ماشا اي كو قرانتا هي جوز فوتو sawiradaadii ayuu ku soo saari doonaa sawirka markii aan soo galiso kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay dan oo hadhow ku soo saari doono markii aad halkan buuxisay waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay save sidaad u save gareyso waad iska yiri sugi doontaa profile-kii waynu soo buuxinay wajahad noocan ayuu ku soo saari doonaa meeshan ay ku qoran tahay calaamada gambaleelka ay ku qoran tahay waa notification-kii qofkii ku soo follow garay qofkii like ku saaray halkana waa like-tii lagu saaray meeshana waxa weeyaan waa views-kii aad heshay halkana waxa weeyaan comments-yadii ay dadka ka bixiyeen waan ka soo noqon doonaa halkan waa dadkii waxyaabaha ay soo dhigdhigeen hadii aad rabtid like inaad saartid like taas ayaad ku dhufanaysaa waa saasad u sii wadeysaa like ayaad ku dhufanaysaa saasad u sii wadeysaa qofkan haatan waa Soomaali weyn application kan Soomaalidu xitaa hadda in yar ayaa taqaano qofkan waa Soomaali waxan oo dhan waa Soomaali aniga because location kayga Soomaali ayaan ka dhigaa dad doonaysa inay qolo Soomaali kula socoto Soomaali ayaad ka dhigi doonta location kaga haatan adiga waxa doonaysa inaad sawir soo geliso aad lacag aad sameeyso meesha sare ayaad ku dhufanaysaa meesha markii aad ku dhufatid calaamadan balaasta ayaad ku dhufan doonta calaamadan balaasta markii aad ku dhufatid saddex wajahadood ama saddex face ayuu ku soo saari doonaa hadii aad doonaysid gallery ayaad ku dhufanaysaa inaad sawir soo gelisid ama inaad video soo gelisid URL hadii aad doonaysid inaad link aad soo gelisid ural kaad ku dhufan doonta trending memes meesha ku qoran tahay sawiraad ka soo dhigi doonta wax ayaa lagu siin doona sawiradaada ayaad ku soo bandhigi doonta waxa ugu muhiimsan gallery meesha ay ku qoran tahay aad hadhow ku dhufanaysaa gallery markii aad ku dhufaso aniga haatan sawir ayaan soo dhigi doona sawirka ayaan ku soo dhufan doona sawirka markii aan ku soo dhufto waan iska yara sugi inta uu ii soo baxayo walaal sawirki markii aad soo doorato calaamadan cadaanta ayaad ku dhufan doonta kadibna sidan ayuu ku soo saari doonaa falaartan cadaanta ayaad ku sii dhufan doontaa meeshan sare waxaa lagu yiri art tags tags ayaad halkan aad ku qori doontaa badana waxaa gelisaa hadii aad doonaysid in followers badan aad hesho tags ka aad gelinayso waa inuu noqdaan tags dadka dhan wada raadinayaan sidoo kale people tagiskan bibal 26 kay baa raadinaysa tagiskaas ayaad ku qori doontaa tagiska labaad aad ku qoreysana ha noqdo funny tagiskaana waxaan raadinaysaa 91,000 oo qof ah tagiska soo raac doona ayaa waxa uu noqon doonaa sports tagiskaana waxaan raadinaysaa 3k kadib waxaad ku sii dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay next ayaad ku sii dhufan doontaa halkan waxaa lagu yiri select one or more categories to make your meme easier to find macna waxaa lagu yiri sawirkaaga sidee dadka u soo raadiyaan markiiba ay u helaan sawirkaaga maxaa uu ka hadlayaa ma animals xayawaanku ka hadlayaa ma cars gaariyaashu ka hadlayaa ma gaming ayuu ka hadlayaa ma lifestyle ka ayuu ka hadlayaa ma siyaasada ayuu ka hadlayaa aniga haatan sawirkayga waxa uu ka hadlayaa sports ayuu ka hadlayaa sawirkaaga waxa uu ka hadli doonaayaa halkan aad TikTok saari doontaa kadib waxaad ku sii dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay publish markii aad ku dhufato waad iska yar sugi doontaa sawirkii isaga ayaa soo dhigmi doona haatan waad aragtaa walaal sawirkii waa aan soo dhignay hadii aan ku noqono profile-kaygi ayaan ku dhufan doonaa insha Allah sidii aan hore kugu sheegay ayuun baad u soo dhigay fiidiyowyada iyo sawirada walaal su'aasha aad haatan isweydiinaysaa ayaa waxay tahay fiidiyowgeyga ayaan soo dhigayaa sawirkeygan waa soo dhigayaa qofkan faa'iidada ugu jirta maxay tahay waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay invite friend is ayaad ku dhufanaysaa oo asxaabtaada ayaad ku casuumaysaa meesha ay ku qoran tahay zero install is hadii ay 10 qof la degan ama hadii ay 100 qof la degan halkaas ayaa tirada kugu soo qormi doonta halkan waxa kugu soo qormi doonta lacagii aad ka sameysay meeshan hoos ay ku dhufan tahay koobi link ayaad ku dhufanaysaa linkigaaga ayaad koobi gareyn doonta asxaabtaada whatsapp ka facebook ka telegram ka iyo meel walba aad baraha bulshada isticmaasho ayaad u diri doonta adigoo u raacinaya
هذا وحيك ويدي دونان سيد الله استعمال يو حاك دمنا فيديو جيجا يا كوبيدي دون تا يا أدري دون تسيد ورالك هو فايدستو طبعا إلا بقول قف إلا بقول كنتم قف دي يكون صور عدو إلا العق دور عدي بدن العق بدن وقت كسمه كرتا سنة تمن دور العق وحيك بدن ما أنتي أيا بكسمه دون تا إلا صدون دور إلا لواتن دور هدي هذا أصحاب بدن أدبره بالشدات كويسته هدي أصوري فيديو أصور دكتور العق ير أي كوجو سينا ير مركع العق بدن كوجو مسينا لكن العق تبدن واحد كهلسة ماشي أيكو قرنتا إنفيد فريندي سايس كل فنس أصحاب تا ضايع أدري دون تا لينكي أيو قفل بو إسكسه ديوان جليا صدون سنتي أيو كوسارن لقي أبا عديم حواها أصحاب بدن هدي أي لينكي أيو إسكسه ديوان جليا أديكو أن صور يو أن فيديو صورين أيو العق أتكو سمين دون تا هاتن واحد سويدين سال عق تغير عن لبي حكر وا إم سال عق تغير عن لبي حكر تو و طبعا دولار أو هل كان ماشان هل كان واحد كقرن سيرو أيو كقرن ماشان طبعا هدي أيو كوسا قرمة تو وحلوجة جدا معني إذا طبعا دولار العقد هذا ماشي أكو قرن تايات كل فنان سهاد وذدراو ماشي أكو قرن تاي وذدراو مركيات كل فطوني وذدراو ماشي أكو قرن تايات كل فنان سه هات أنا نيجو حليه هاي دي مينيمم وذدراو الأمونتي إس العقد تغير الله بحكرتوا طبعا يب كونتس طبعا يب كونتس أنا طبعا دولار أيه أودي كان تاي طبعا هاد وطلع أنا جاي فيديو خصوصا من دون أنا جو العقد طلب حياة مركها لقي فايدة أبليكيشن كان ورالك هكلفة إذا استلوا ذاك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.